tani waa hooyo siraad oo lacag gaaraysa $35,000 kuwaastay god ay ka qoday barxadda gurigeeda si aan looga xadin waxa ayna ku awday shamiito lacagta ayaana ahayd deyn ay ku lahaayeen dad uu ganacsi ka dhaxeeyay in malaayiin iyo kumanaan dollar dhulka lagu xabaalo si aan loo dhicin berisamaadkii awowayaasheen agtooda suuragal ayay ka ahayd xilligan xadaaraddu xargaha goosatay dunuyduna ay noqotay mid u kooban sidii tuulo ma aaminaysaa inay jiraan dad lacag haysta oo aan haddana bangiyo dhigan kuwaasi oo aan wax kalsooni ah ku qabin bangiyada weliba kula jooga Soomaaliya siraad shalay ayay damacday in $500 ay uga saarto carruurteeda si ay ugu ciidaan balse waxa ku dhacay fajac iyo ama kaag aysan filayn joogii ay lacagta ku kaysan jirtay ayay hogta ama godka ka soo saartay waxayna indhaheedu qabteen lacagtii oo cadcad u googooday sidii Aboorku cunay siraad oo ka mid ahayd ganacsatada yaryar ee aadka looga yaqaan Soomaaliland ayaa 28 sano ka ganacsanaysay dharka iyo joodariyada walwal iyo walbahaar ayaa soo wajahay jiho ay u dhaqaaqdo ayay garan weyday lacago amaano ahaa ayaa siyaabo kala duwan ugu baxay waxayna ku qasbanaatay inay muddo meel ku ururiso tan iyo marka ay gaarayso qiimaha laga rabo laakiin masiibo lama filaan ah ayaa markan dhulka hoostiisa kaga soo baxday warbaahinta gudaha oo gurigeeda booqatay ayaa soo duubtay lacagtii oo ku dhex googooday karooradii ay dhulka hoostiisa gelisay dhowr bilood ka hor sanooyin badan ayaa dhulka hoostiisa u ahaa sanduuq aamin ah oo ay ku qarsan jirtay lacagta iyo dahabka marka ay u baahatana ay kala soo bixi jirtay bulshada ayay maanta la wadaagtay inay gargaar u baahan tahay iyada oo codsanaysa in laga bixiyo deyn ku dhow $40,000 taasi oo ku baaba'day dhulka hoostiisa waad ku mahadsan tahay daawashada warbixintan like saar bogga Mohamed Muse Tersan siina share garee muuqaalkan si uu gaaro saaxiibada